ووحي قبال كي تبيه غلدي واجي ووحو فدار وقرقعي غلب كي ساهي وحا ألعب قيقو وقكري قاون قبريري واللي أما قماتا تلو غلق اللي سيه أما قيلو إيا واوري قومن كوابادي والله بقبيلو استعال قرحدي بارودو كام عقاب واقضي وليس واحوب واشن يلي حدن شر وحاصل الله ملايا إنو وحدن كيري يحي مركي اللوي ديو سيدي تاسي كود عدينا وحوكا جوابا horta waligaa cidna xaasid kuma noqon marka labaadna rabiicana geelbu agtayda dhigay had iyo jeer koofidu basadiisa kama maqnaato wuxuu ku qariyaa bidaal weyn oo uu jacalaan lahaa intuu subax soo tooso inuu madaxiisa ku arki waayo waa nin saddexda adduunyo ee ay Soomaalidu dhaqato hodanka ah aadna looga yaqaan eel cad iyo meelo badan oo bartamaha gobolka mudug ka mid ah wuxuu dhalay 12 caruur oo wiilal iyo gabdho u kala baran waa laba bohood mid ma aha intooda kalena waa wada qaangaaro qaar baaba xaas iyo guryare dumarkii ay caruurta isu dhaleen markay dhalmadaayeen ayuu guur cusub dhexda u xirtay inkastoo tashigaasi uu isaga qudhiisay muddo ka guuxayay waxa haddana ku sii hanbowriyi jiray odaya ay saxaan oo dhowrkii guuxay u dambeeyay iyagu habla aad u daayar wada guursaday kuwaas baa waxay kula kaftamaan maxay jaamaca oo xoolahan faraha badan ay kuugu filan yihiin haddii aadan caruur ku korsanayn uu riyaalax toona haween aan waxba kuugu sidin maxaa ku dulligay mayaladkaad ka masuugaysaa mase waa yaabe islaamahaad ka baqaysaa lagu wadaba guwaabadii jaamaca way ku duxday markaas bay ka go'day inuu guursado oo waliba ishii buktaabaha ku bekaacsatee degaanka oo idil gabadha ugu qadanka iyo quruxda badan uu kala soo baxo isagu sawaa oday oo habeenkii intuu soo gaatamo kolba cidan meel degan hablahooda uma xodxodo tagi kale sidee buu ku ogaan gabadha tilmaantaas leereeraha ay u joogto dhalinyaro uu u adeeryahay intuu hoos ula faqay ayuu bari iyo bogax u kala diray wuxuu kula ballabay gabdhaha degaanka jooga inay uga soo dooraan inan ugub oo bilic iyo anshi wanaag labadaba faceed kaga foortay wuxuu doonayaa dhalinyaradaasi inay ku soo noqoto iyada oo mid waliba uu kula talinayo heble hebel inuu guursado markaasna uu isagu ka doorto tii inay madhaafaanka tahay ay la ahaato muddo dhowr bilood ah haddii kolba gabar loo soo sheegayay oo looga sheekaynayay ugu dambaystii wuxuu jaamac gaab gowska ku qabtay inan ammaanteeda loo kala bayri waayayo uu ninka dhalay garanayo waxay tada kaga dhammaatay cawrale axmed maxamuud inuu doono oo si degdeg ah uu aabaheed iyo adeeradeed uu ugu gogol fadhiisto dabadeedna isaga iyo nin ay ilmaadeer ahaayeen ayaa goor subaxa waxay u jarmaadeen reer axmed maxamuud oo meel ay u harsan karaan deganaa galabnimadii reerka ma dhaafsanin markay ku warameenna meel aqallada ka yara duursan ayaa goro dugsoon looga asteeyey fiidhoraadkii baa wan jooga ah loo loogay dalibtiisii goortay ka dhargeenna dhiire caana geela ayaa laga durduuray qaar haddii xoolaha iyo daaqa laga sheekaystay ayaa la istusay markuu jaabacdantu u socday uu reeraha u sheegan lahaa in la gaaray oo maxaa loo gaari waayay bacid kale oo inanta laga dooni lahaabaa goobta ka maqan waa maya saddexda nin ee uu hor fadhiyaa soomidi aabaheed maaha kan labaadii soo adeerkeed rumaad maaha kan saddexaadna barbaartii walaalkeed ahaa ee kor uga weynaa sow maaha allay leeyahaa markaas buu jaamac wuxuu hoos ka gurniyey ninkii la socday ee ay xigtada ahaayeen si uu isagu hadalka u furo gabadhana uu u weydiiyo kiina intuu nabiga ku salleeyey ayuu yidhi waxaanu idinkugu nimid inaan idinla xidhidno gabdhihiina gabar ka mida inaadna siisaan waxaanu idinka doonaynaa awrale axmed oo aanu u doonayno jaamac gaab oo aad garanaysaan garabkaygana fadhiya degdega ayuu axmed maxamuudna martida codsigaas uga ogolaaday taana foolkiisa lagama akhrisan oo mugdi bay ahayd waxaa laga ogaaday hawraartii uu hadalka ku bilaabay ee ahayd ninkii gabadhaada ku weydiistay 7 fac buu ku ammaanay waxaa xigay yaradkii oo laga heshiiyey 10 halaad iyo qori 11 la ah oo jaamac gaab uu gabadha ka keeno markaana loo dhiso waase goorma markuu rees dhoomaa tala dhoobantaa waa tii la yidhiye waxaa la isla gartay biyagu markuu eebba cirka ka keeno habeenkaas haddii 10 iyo 10 laga joogo ayaa si aanay cid kale gabadha usoo haweysan wuxuu jaamac reerkii uu la xidhiiday laba wiil ugu soo dhiibay deeq aan badnayno aan yaradka ku tirsanayn soomaaliduna ay gabaati u taqeen waxay ahayd hal irmaan oo nirigteedii wadata si gaarahana uu odaga ugu galaday iyo dhar 3 iyo
عوراري أي كأرة تستان هوسا سيدي أي سعتي عورار لو بشيجن وحي أوجاتي أوكلية مركو أذاي قدرتي جباتي جها وهو يدي وسي دي باي وكويري وشيء إن أنت هذا إن أنت مع جابسي ما يا أباي بيجي هاي هدول ركهارو أي كنت وابتي كل كي هو يدي وقعدت بحسي سيدنك لسي ده وتوجو يأني جوجا صوص على حق يسوي راجي دانتو مركو أبيه تاس أوجاتي نروح وقولي يا رهوس قلبتك أقل كم وين تيسا أو قبده هو يديده سوى البوح وجود ذا رأينه تلذي سيلسيه سكستنا وح سجود ذا إنه كذا دعيو إن جورك تعم عيدن تيدو كشرتو هيا شيء وحبا أقبل الناس عدان إن أقوم سولوت سمن وح مستي وأسود ذي شذينا إب وح أقبل دين وقدام بيستي إسقى وحبا دع ذا تعم إنه وح وأنا أكسر وتصو أيوه هذا الكي وقصو قبل قبل يا ما عندي ولي يا ما مقشة مهما هذه صو ماري هذا هيد ninku dhali karaa ku dhaqi kara taasina intay xidii isku jabisay bay kaga jawaabtay oraah dhigtano hablihii la daada ahaa aanay ku dhici karin waxay tiri oo sidee buu ugu dhaqi karaa buu bay goor dhimanayaa dabadeedna waxay ku warheshay odagii oo inta dhab u carooday dhawr dalbaaxa oo degdeg ah dhabanka iyo isha bidix kale helay isaga oo hiif iyo haaraana ugu daraaye markay ka sii calaneysana waxay maqleysay isaga oo ku leh bahal ku qaad maalin kasta manin geyaankeeda oo na soo weydiistay bay nagu caabeynaysaa shawciil hor u qabaayo hadda ka hor bay ku diiday oday soo doonay yarad fara badanna ka bixin lahaa maxaase xigi doona jaamac gaab wuxuu ahaa 56 jir laba jeer oo hore soo guursaday caruur iyo xoolaba nin laga badiyay ayuu ahaa waa dambe isaga oo markaa xagga 70-ka u talaabsanaya ayuu doonay inuu mar saddexaad guursado kolkaas buu aabaheed ka doonay awrala axmed maxamuud oo geyigii uu degi jiray gabdhihii ugu toolmoonaa ka sii tilmaanayd laguma dhibinay si degdeg ayaa loo siiyey markuu ogolaaday inuu ka bixiyo yaradkii baryaha hablaha laga bixin jiray kii ugu badnaa isla markiibaana waatay labadii oday ku heshiiyeen guga dambe inay xilaha iyo xaragada isdhaafsadaan oo gabadhu ay xagga jaamac u wareegto qorshahaas iyadu waxba kama ogeyn hidda ahaana loomaba baahnayn aabaheed oo keliya ayaa gar u lahaa inuu aayaheeda ka taliyo oo weliba go'aamiyo ha yeeshee markii taladaa loo sheegay cawlarii way ku gacan sayrtay iyada iyo aabaheedna way isku afdhaafeen taasoo gacan qaad iyo habaarba ay odaga kaga mudatay maalintaas buu axmed maxamuud ku tashaday diidmadeeda inaan waxba ka soo qaadine kolkuu jaamac yaradka u keena uu ku meheliyo oo weliba si qasab ah ugu guri geeyo wuxuu isku qanciyey oo haddaan sidaas yeelo mid baan wax u dhibay gabadhii weligeed ba oday la siiyey way diidi jirtay waana lagu qasbi jiray marka dambana intay ku nagaato way mahadin jirtay maxay cawlaray hablaha kale kaga duwan tahay waa waxba ayuu isugu jawaabay dhibaa curtay cawlala oo ooridiisa ah gugii uu jaamac la wareegi lahaa meel walbasa kama curanna wuxuu ku hormaray si wacanna ugu dul gabdhamay xiliif dhudub dhulka iyo ballida lagu magacaabo waa carshin iyo balli xidhiisan isu dhowdhow oo jiiraalka markay tahay ceelka dhudub looga arooro waa dhul dhibicda horeba ay xooluhu inta ku cayiraan ku dalari jireen degdegna ugu tarmi jireen qoladii muddo ku nagaataaba way ku buraani jirtay dhasha ayaa si la yaabna ugu kori jirtay marar badanna waxaa lagu arki jiray rag iyaga oo weli wada ciidana haddana afar fac oo isdhalay isku soo gaaray waxay odayadu oran jireen lama sheegin qola intay degtay aan ku buraalin dabadeedna aan ku jabin markuu inta kibir taabto ay gardaraysiga dadka kale banaysato taana waxaad ka garan kartaa abwaan soomaaliyeed oraah uu ku soo koobay mar taariikhda geyiga wax laga weydiiyey wuxuu yidhi xiriir dhudub marka hore koris marka xiga kibris marka xigana kufis ballida magacaas leh waxaa ka mid a qaafo qaris galluumood shirdheere xarraga mooge iyo saduud leh oo daraawiisha ay jeer degtay madaxaygasa midka ugu caansan ee suugaantii qarnigii 19aad iyo kii 20aadba laga helayaa waa labageed balligii lo-jirkii soomaaliyeed intuu lo-diisa u heesay uu ku odhan jiray buurta buur dhudub banka labageed oo butada badan wiil barbaariyo biciid kula miro gabyaagii la oran jiray xuseen cali jiisina waa balligii uu gabayadiisa midkood ku xusay markuu lahaa sida gorayga labageed fadhiya giidu waa ani roobkii gugu xiriir dhudub buu ku soo hormaray ballidaa caaddaasa haddiiba naqi iyo cawskiibaa meel laga maro la waayey markaas baa xidhiifyada waqooyi ee mudug looga soo hayaamay ciid baa looga soo guuray
بيلا كي يمد عالعب باشفك صعودي غي ثلاثكي اي عولا ريكان على تاي يكيش عم عقابنا ايه او عم كوبالا من ايه اغاد كبالي داس بدبقنا عكسود دي سيدي ادانا سبن كبرواق الله ايه لابنانتو وامالك عيلان يرد اسو هوتو ايه انا وليبا ان انت او قوسان لها دورشة ديه وكان شاع اوهرو وحيل لقى أيكو كل ما بلده أجوه هذا جوابه عيارها إيوه عسافر المركز تهاي حولها لحدوده همين كيدن به ملتك ماذا كي يربح حسن برباركو بلان سنعي لانتها حكو قبضته وواسيد همين قشان تبيه أول بلودن لها جوبتي هسوب بوحيين همين كاسي همين نذي حجيبة عيار وناجي إذا يمرتيد إذا جبدي لا ولا شعلة هذي أو رلا أحمد بيهاي مركز بوينه وريبا كده داري انتو قلبك كحظه ان اسك اوريدي سنقته قبل اسا سيده يكون مع ما جيرين كنا واكو ديسا كونا واكره بخداي وهي مركي دنبا او غودين ورسما لورن جيري كاس بي اس اوغرادين كدبنا لبدودي مدنا مردن بغوبي دانتدا لوما ارق وهي شيكستان با غوريا انو لبخو ايي كو هيسيين هي اشي لبدا مد وليبا وحو كان كره كقريه وهي اهيد انو كاوغادو أولا لأما يشيقين إنه يدون نتحيو كامع قابل السيئي والسمعنا إيادا شركة دي أقوم الدارين شير هو إنه سوء قرس دي صد عرولا إنه لاي صد حدي إيهو يدودنا أي دير أفراد دوما كدش يهل كيري إساق أوقا من قابضي لبحيد دولي كتيرا أي قرسوهو دي لغا ورهارا أولا لأبه دي ورهارهيد بوي أقادين كل كاس بيكون تشدين هبين يا معلمبا إن قبضا إن لها لغو هايو تاني إنت نكي لسيئي لغو وريتنايو habeen kii dambe iyada oo inta xoolahi la maaray ay saqda xaku dhawdahay ayaa warsama oo isqarinaya wuxu fooda ku soo qabtay geed yar oo aqalka ay awlala ku jirto aan ka fogeyn waxa qarqalka ugu jira qori oo stargaaba gabadhana wuxuu u wadaa mar marsiinayo kaba cusubo ay ku raacdo waa halkay ku balameen iyada ayuu meesha ku sugayaa oo kullu ugu iman doonta markay isay inta aqalkii ka soo baxday ay u dhawdahay inay la soo toogsato wali saaysan soo gaarin ayay ku dhaxday saddex nin oo laba ay la walaal tahay midna uu in cadeelkeed yahay meel ay ka soo fuureen ay garan weeyday laba ayaa warsaba galbaduub u qabatay oo qorigii inta kale wareegtay baadkiisiina madaxa jilbaha ayaa dhabarka ba kaga garaacday kii saddexaadna iyadiibuu inta dharbaaxa iyo haraati u dadajiyey xagga aqalkii hooyadeed utuquntay dama oo dhaawacan qorigii laga xoogay awlana iyo guurkeedina quuska taagan ayaa aroor hore reerahoodii ka duldhacay toddobaad kadib nabarradii gaaray markuu ka roonaaday ayuu bilaabay tolbeeray iyo inuu ku hamiyo nimankii dhibka u geystay inuu ka caarsado waxaa u banaanayd ilga isaga u qareena inuu abaabulo ilga reeraha qorigiisi haya uga soo celisa wixii kale uu u sheeganayana kala soo xaajoota hayeeshee odayadii jifada u ahaa ee sidaa kula taliyay wuu ku diiday arrin kale oo shaydaan u qurxiyey ayuu tala mooday isaga iyo laba kale ayaa isku dhaarsaday nimanka godobtooda haya inaanay qori iyo qaantoona ka doonanine ay qambarac ku dhigaan inaan cawrada cid kale lagula xidiidin geel laga keenay oo yarad ahna aanu aabbaheed weligiiba haaneedin maxay haddaba yeeleen intay dhaqaaqeen bay gabadhii oo ballida midkood dharku khasaaranaysa ulku bilaabeen dabadeedna xoog kula tageen markay geelashii dhex geeyeen siday doonaan bay ka yeeleen waa kufsadeen oo mid kaliya uma ay dayne way ku moogaysteen dhowr maalmood kadib markay caana diideen iyadii oo aan gabar ahayn baroortiina ka dhammaatay ayay reerkoodii u soo luuday meel ay ku dhibcday waxa la ishaybiyaba sidii loo joogay bay agagaarka aqalka hooyadeed ka muuqatay maxaase xigay hoog iyo ba madaxya ku dhow qoyaanaa oo qalalay xaraga moogay meygaag iyo goobo kale oo lagu baaba'ay afar iyo afartan barbaar oo iilka loo walwaalay saddex iyo labaatan dhinaca iyo kow iyo labaatan dhinacii kale ah jaamacgaabkii ay cawlari u doonanaydna markuu waxa dhacay maqlay ayuu inta dib u gurtay geeliisii ceshaday cid kalena ma ay guursane sidaas bay ku gabowday daas halkii ka qayb galay waxaa allaha u naxariistay ka mid ahaa gabyaha xaaji axmed fiqil la oran jirayo reer gallinsoor ahaa ilka dahabna ku magac dheeraa dhowr iyo tobangu haddii dagaalada laga joogo ayaa gaban uu adeer u ahaa ay dhallinyaro kale isaga oo gamacsan waxay ka xadeen qori iyo shakad rasaasa oo uu lahaa maantaa kadib in badan ayuu gabyaagu qorigaa ka ergeeyey ha yeeshee reerihii uu ku sheeganayay wax garowshigaa kama u helin allah ilaahay waanwaanay dhacanta goortuu isyiri ayuu tiriyey gabay goodi ah oo raggii qoriga ka hayay uu ku xusuusinayo gardarooyinkii geyga soo maray iyo goobihii bacnaa ee ay soo jiideen
شكل عن قيقي على اللب حري سجع عن هالمعمل أيوجري ووحي قبائل كي تبي يقولني واجي ووحو في دار وقر جاي غرب ككي ساهي وح ألعب قيق وجكر قاون جبرير ولا أما قمات أشرو وقري ليسي أما قيلو إيا ووري قومن كوابادي ولا بقبيلو استعال قرحي بارود ده بس أقول أنا ذي ويا ذن كه لقن كسام عليه كفس قال لقوم أقون markii tukacada la arko ayaa la maqli jiray meel hebla gabar baan ku kufsaday fallo dul qaato ma ahaan jirin ninkii ku kacaa kuma badbaadi jirin haduu ku badbaadana wax ta kooran baa bulshada dhexdeeda looga yaqiin gabar heerood in la siiyana aad bay u adkaan jirtay dhageystayaal barnaamijka dhaqanka yahay duumaanta halka ay noo joogo.